goot cadde maxay tahay goot cadde waa xirada caynka ahayd ee hore u jirtay bay ahayd een markan dambe ee ciidamada Soomaaliland yimaadeen biiskii un baa laga sameeyay xirada siyaad barra markii hore iyo iyo dawladdi ka sii horeeyay waa design isla sameeyay weeyaan meelaha ay digi karaan ciidamada oo kale ayay ahayd taas un bay la wala la mid tahay wax ka horeeyay dadkan ayay ahaayeen oo talan diin ma kala laha oo caafimaadkaas kuma xidhiisaa ugu diin iyo waxa iyo reer iyo waxa shaqadaada maaha waa qof badbaado u baahan kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastood nagala jaan qaadaysaan ee hadda barbarkayga waxa ku sugan Dr. Cabdiwahaab Cabdi Jaamac Nakruma oo markaasi ah madaxa feeyo dhowrka guud iyo cudurrada faafa ee xuduudaha ka gudba ee doktorka waxaan wax ka weydiin doonaa cudurrada iyo xanuunada dilaaca waqtiyada ay jiraan isbeddelka cimiladu iyo sidoo kale xirada go'jacade oo markaasi isag iyo tiim ay ku jiraan ay dhawaan booqdeen isla markaasina ay u tageen arrimaha caafimaadka ee dhanka feeyo dhowrka ee doktor soo dhawow maalmahan oo kale wax laga cabanayay ama magaalada ku jira wax weeyaan intii roobku daayay ama intii rabadaan kadib waxa weyn shubannadoo kale markaa taasina waxa weyaan imika cimiladan isbedelaysaa waxay keenaysaa caafimaadkii dadkana uu isbedelayaa matalan waxa laga yaabaa iyadoo dadku iska caadi ahaayeen roobabkaa da-aya roobkan da-ayay oo kale waxaa laga yaabaa in biyo ay qofku uu cabo biyaha ay cabay sidoo kale waxaa laga inay qaadsiin karaan xanuunada caloosha oo kale marka ugu horeysaba sida shubannada matalan iminka maalmihii dhaweyd oo kale waxaad arkaysay xanuunada shubanka oo kusoo badanaya dhammaan marka la yidhaahdo deegaanadoo dhan marka la yidhahdo wax kale may keenin waxa weeyaan hoos u dhaca ama xilligan oo kale biyahan roobka oo kale ay isticmaaleen marka waxa laga yaa qof shuban qaba eeg iminka wixii oo dhan baa meel magaalo deewada ah waxaa laga yaa shubankaasi haddii qof qabo uu magaalo kale lasoo safro wixii baa faafaya waxaa laga yaa in makhaayad ka wada cunteeyaan tii kale ay sameeyeen waa halka markaa la leeyahay caafimaadkaagu gacmahaagu ku jira oo kale ama nadaafadda gacmaha oo kale ama nadaafadda guud in la hagaajiyo ay tahay waajib iminka waxaa laga yaabaa shuban yar qofka in uu u dhiman karo laakiin markuu fahamsan yahay waxa shubanka ka imanayo shubanka inuu ka imanayo nadaafad darrada matalan daqsiga oo kale qaadaya matalan imika waxaa laga yaabaa marka kuleylka oo kale daqsigaa badanaya matalan imika oo kale qashinkaa bata xilligan oo kale marka ay sidan oo kale tahay sababtu xilliga kuleylka waxa laga yaabaa inuu qofku isticmaalo cunto fara badan ama uu isticmaalo cabitaan fara badan sidaa awgeed qashinkiisana wuu badanayaa daqsigii baa soo gelayay isna sheekhi ahaa oo isna qayb ka noqonaya fidinta cudurrada faafa bismillahi raxmaan raxiim walaal marka taa su-aashaasi goocada tegideeda ama caafimaadkeeda guud ahaan gobolkaas iyo meesha ay ku taalla waxa weyn goocada walaal waxa ka mid tahay horta waxa weyaan meesha saldhig ama xarumo ciidan ama magaaladii un ka tirsan weeyaan sidan iminka hargeysa oo kale marka la yeedho xeryaha ciidanka ama meelaha aagaga ciidanku deganaayeen oo kale ayay la mid tahay marka runtii wax weyn caafimaadkoogu aad buu u fiicnaa guud ahaan marka la yidhaahdo mid ciidan iyo mid shicib intaba aada buu u fiicnaa markaa marka la yidhaahdo barta ama halka ay ku taallo ayaa waxa weeyaan waa buuro buuraha buur baa gaaban taa gaaban weeyaan dhisaynka ay ku samaysa marka mitr bay u jirtaa magaalada taasi oo kale laakiin meelaha kaleoo kale waxaa laga inay ka fog tahay oo kale aynay iska soo gaari karin marka horena waxa weyaan dadku siday moodiyeen maaha xarun tan ama meesha goocacde la yidhaahdo waxa sameeyey xilligii hore ayay ahayd ee dawladii hore oo waxaa loogu talagalay istraatiji ahaan ciidanka joogi jiray waxa weeyaan ciidamadii dowladda la riday ayaa joogi jiray maaha wax cusub oo iminka cusayba waxa laga yaabaa inay iska qaataan ayna warba ka haynin xeradani waxay ahayd iyo ujeedadeedoo kale oo dad loogu sheekayn karo marka runtii waxa weeyaan in dadku ay fahamsanaadaan goocha cadda maxay tahay goocha cadda waa xerada caynka ahayd ee hore u jirtay bay ahayd markan dambe ee ciidamada Soomaaliland yimaadeenna biiskii un baa laga sameeyey un marka dee waa xero dhan waa kilomitrs fara badan magaalada marka la yidhaahdo iyo iyada way isla ekaanayaan marka la isku celceliyo isku celcelis intay u jiraan marka goocha cadda saasay u tahay boqcad caadiya oo aan
بربا مودي يا إما كمر كان مغلينو واتساب يدا أما ميديا هو كله مال إما كدت كلو جو عبرونا يي أو كله أو ما تاريخ ذا تاريخ ذا اللي ما بدل ما بدل بدل ما يسو وحوين ما هاي إما كواحد للسمية وحرع عالية يعني أو نبضون أو إسكا مقرن سعد سيدا ده إما حالة دنيس بدشي موتان لكن وحس كتشري بقى هيد عيدا كانوا ويدقيهين واحد نبي إما كتشري أنا ما تشري كنتي وحوين مركز تبع إن أنا مركز هذا ده هدي مال عاف ما ده هكذا عدد ده كورن بخمس سنة يا مركز عاف ما تكملش السنة أدبو فينا بحكم قط عدد وماش عين كاسة حرد السياد بره مركز يو يدور دي كسي هري والد ساينس اللي سمي ويان مالها أي دق كلام عيد ما ذوق كله أي هاي تاسم بيلا ولا لم يتهاي مركز وح وين وح كهري يي دت كان أي هاين أو إن مركز اللي بعثت اللي عدو أما شعب أما عك استبا إن عاف ما تكو دقيقة بتل عفمت كجود هانتي صرنا أيا ملك شتوي شوغو إما كم بتل قف ككلبيت شوغا وعفمت ك بعض عفمت كنا وهل كلية مركها وحويا يعني عفمت كنا وادق على كيو شار كعد وح كلو ما حدنا وحويا بتبان أنت قف مركها عفمت كوا ما هالدين ما هالقبيلة ما هالرير أنت صرنا ويكب حسيه وحلقة يا با يعني إما ك يعني مركل إلى الدين هو كلام كريستيان بون نقول كلام أما مسلم بون نقول كلام إن مثلاً دين ما كلامها أو عفمات كاسكم حريص هذا دين يو حيو غير إيو وحاش هذا ما هو وقف بتبادو وباهن بتبادو دي مركا واحد نقول يصير لور نوع مثلاً مد بين آدم كياني مد عذر كيانين أنت صور لهم بين نقول يصير مد كلام وحوين إن وضع شقين تكلم حيسا وحوين gaashaan lig iyo dawlad iyo wax oo dhan way wada shaqeynayaan marka ay timaado baahida maxay leh baahida caafimaadka meel kasto jiro ama ha noqdo qaxooti ama ha noqdo goob kale intaba wax weyn waa wax qoseeyo oo caafimaadka uu ka wada shaqeynayo weeyaan walaal aan ahayn mitelin in mitelin waxa laga shaqeynayaa xaq uu leeyahay caafimaad inay tishid ay hooyadu u leedahay ayuu leeyahay ka ciidanka ama ka kale intuba واو اصبر كيسو في عايز احيو ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تن بعد كش بنكرتها